cabsiday kala qabaan iyo nolosha halkani waa mid badan. Balse khatartu intaa way ka badan tahay. Boqortooyooyin libaaxa oo badan ayaa halkani ka jira, waxaana dhex mari kara dagaal. Waa nooc ka mid ah duqsiga, kaasoo isagu dhiigga nuuga. Taariikhdu markii ay ku baagnayd 1926, halkani waxaa ka dilaacay xanuuno, taasuu sababay cayayaankan duqsigani. Kadib markay ka da'een halkani roobo badan, waxaana ku dhintay libaaxyo tiro badan. Xataa hadday geedaha fuulaan oo ah xaalada aan caadi ahayn, libaaxyada dhexdooda kama baxsanayaan duqsigani. Waxa uu ku yeeshay saameyn weyn. Muddo lagu qiyaaso sanad iyo bar gudaheed, waxaa ku dhimanaya 60 libaax haddii aanay halkani ka qaxin libaaxyadu oona u haajirin meelo kale. Waana qaar iyagu sii daciifaya. Si kastaba ha ahaatee, libaaxyada halkani imanaya way yar yihiin duqsigan iyo dulinka halkani ka dilaacay awgeed. Libaaxyada ladiga oo yaraada awgeed, waxaa yaraanaysa taranta libaaxyada iyo kuwa dhalanaya ee cusub. Ugu yaraan qoys kasta oo libaaxa oo halkani ku nool Gorongoro waxa uu ka kooban yahay 15 xubnood, waxaana 15 xubnood sii daciifaya jirka ay leeyihiin difaaciisa. Islamar ahaantaasina kuwa yaryar ee dhalanaya way ka hooseynayaan markaste difaacoodu kuwii ka horreeyey. Halista ay ku dhiman karaanna waa mid aad u kaxaysa. Waxa ay isu dheeli tirmaysa nolosha halkani markay libaaxyadu dhintaan oo yaraadaan, waxaa koraysa loogisiyeedka. Balse sidoo kale waxaa jira xayawaano kale kuwaas ayagu halkani ka ugaarsada, noloshooduna ay aad u weerudheyso. Wadruaga, kaasoo halkani ku nool yihiin ilaa 8 qoys oo dhruaya, taasoo midka ugu yare uu ka kooban yahay ilaa 4 xubnood. Midda ladiga ee dhruaagu waa hoggaanka qoyska, sidoo kalena waa daryeelaha. Kuwa yaryar waxaana ay leedahay ilka aad u adag, kuwaasoo xataa burburin kara lafaha maroodiga weyn. Masaaygu waxay ugu yeedhaan kuwii qoyaanka badnaa, urta godkooda ka soo baxaysa awgi. Ruaga ama waraabuhu waa uu ka duwan yahay libaaxa, inta badanna isagu waxa uu ku calaamadiyaa xuduuddiisa wax ka gedisan. Wuxuu ku calaamadiyaa libaaxa. Ruagu waxa uu ku calaamadiyaa urta. Waa mid aan ka daalin ugaarsiga iyo ilaalinta xuduuddiisa. Ruagu ama waraabuhu waana mid isagu inta badan urta ku calaamadiya xuduuddiisa. Waxaanu sanka dhulka loo raacayaa inay aqoonsadaan dhurwaayada kale, isla mar ahaantaasin aanay aagani soo haweysan ama soo gelin. Waa si looga oriyo kaliyata urtiisa dhulkani, waana sababtu isugu xoqaya dhulka. Waa mid tiro badan dhurwaagu halkani, sidoo kalena xuduudihiisu aad uma kala foga. Dagaalkiisuna ma aha mid u khatar badan sida midka libaaxa ee la iskhaarajiyo. Waxa uu tamartiisa oo dhan ku bixinayaa siduu u baxsan lahaa. Waxa uu soo galaa si qaldan xuduudda mid yar oo dhurwaaya. Waxay qarkay u saaran yihiin inay qabtaan.
waxa uu qarka u saaran yahay inuu dhinto waxaana soo ciyay oo ka soo gaaray qabiilkiisa. Way soo habsameen, mid kanina waxa uu qarka u saaran yahay inuu dhinto waxaana ugu tala galeen inay cunaan. Goobta lagu wada nool yahay oo yar awgeed waxay imanaysaa nafurnimo. Argudasha waa macquul, balse labada dhanba way cunayaa raqdiisa. Bisha November waxaa imanaya daruuro, kuwaasoo dabayla wataa kana imanaya xaggaaya intii aan awshanka. Waxaanay aaminsan dadka halkan in ilaah casi u sii deynaya awoodda ilaaha madow, midkaasoo isagu roobabka keena. Roobabka ugu badan waxay ka da'aan dhulka taaga ee buuraleyda, balse halkani waxaa soo gaadhay naxariista Ilaahay iyo daadka. Dhammaan duurjoogta iyo xayawaanada halkani ku nool waa u faa'iida roobka, balse waxaa ugu faa'iido badan kuwa dooga cuna ay ka mid tahay loogasiyeedka. Sidoo kale waxaa ku tiirsan noolayaal kale oo ka mid ahay libaax iyo dharwaaga. Waxay inta badan dhashaa loogasiyeedku waqtiga guga iyo dayrta, taasoo ku beegan xilliyada barwaaqada sida loodan dhaqanno oo kale. Qiyaas ahaan loogasiyeedka bartani ku nool waxaa lagu qiyaasaa 8,000, waxaana inta badan dhalaha ka cuna oo ka ugaarsada baalaha uu ka mid yahay dhurwaaga iyo libaaxa. Waxay aad ugu nugul yihiin markay dhashaan in la ugaarsado, waxaanu Ilaahay ku ilhaameynayaa inay istaagaan wax ka yar 10 mirir gudahood. Isla markaba waxay ka nuugaysaa caano, qaarkoodna waxaabay ku ciyaaraan wax ka yar 3 daqiiqo waxaana ku xidhan badbaadadooda. Si kastaba ha ahaatee, intuu ka yar yahay 1 sano wuxuu u nugul yahay in si fudud loo cuno, waxaana keenaya barbarriiqashada iyo orodka oo aanu khibrad u lahayn. Hooyadu ma aha ta kaliya ee sugaysa inay dhasho, balse waa lala sugayaa. Dhurwaagu waa kuwa isha ku haya ee aan daal ahayn, isla mar ahaantaasna ku xisaabtamaya cuntada diyaarka ay heli karaan markay kuwan dhashaan. Waa mid aan ka hadhayn dhurwaagu,
waxaana xisaabta ugu jirtaa inuu ka faa'iideysto Janiska isla mar ahaantaasina uu ku yar ee haatan dhashay wax ka cuno balse logosiyeedku way gurgurtaa 2-7 bana waxay daaqdaa meel gaara waxaana u sababa kuwa dhadigo inta badan la guuraya ama badbaadsanaya dhalahooda yaryar. Thank you.